agaloo dariiqaha foon ciidanka laga seegayay ayaa jira. ciidanka bilis waxaad yeeseen kuwa wax ka seegayay guryaheeda aabeenkii gobolka ugu dhacaa waagu ugu badiyaa ciidanka bilis. ninka hadee ciidanka uu soo jeeda ee kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn uga timaado ama aad ka seegtaa waxaaba. qodobkaad tumaada saxaafadulah wuxuu qeexayaa inaan ciidan laga hadli karin si jaraaid iyojoobaal mahadiraa ka dhigo. waxaan idinkoo talinayaa dadweynaha waxaan leeyay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka seegaan war ciidanka waa kabahaagii waa hugaagii waa dharkaagi weeye waa difaacaagii hadday iyo maalin gurigaagu hortaagay iyo aagaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii kaama mudna. waqtiyada qaar ma dee waxay ahayd uun garaahnaa awalba laba alifniyaal baan far nagu fiibatsanin maanta inaynu iska hadlinaa ciidankii bilayska calankaa ka idhaaho aad baan uga xulnay waana waxaanu u aragnaa qof aan qiimo badan lahaa. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka taraafikada ah naafayeenka ciidanka booliska somaliland Faisal Xiis ayaa ka xadhiga labada muwaadin Cabdixakiin Gaxnug iyo Halaabuur Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan Abees waxaanu yidhi shirka jira wixii aan qabnay tarixeega buliiska tarixeega ciidanka buliiska ayaa sheegay taariikhdu markay ahayd 1-2019 waxay ciidanka buliiska soo xileen eedaysane Cabdixakiin Gaxnug kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halisku ah isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka lagula hunsiyey falal arshaxmo ah oo ku kacay. waxaa la wanaagsan dadka la hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12-1-2019 ciidanka buliiska somaliland waxay soo xileen eedaysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano Ilaabees kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo daro dacaayad iyo ceebeen uu u geystay ciidanka buliiska iyo qarankaba. waxaa cadeynaya waxyaabahaas uu sheegaya inay yihiin arrin hadda la soo abaabulay waqtiga walaalkii falka bulcadmada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bad ka hor ah. taasaa iyo cadeynaysaa in dembiga la soo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu bulcad magaalada dhacay ahaa xarigiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan eesaahan waxaa haysta aqoondaro iyo idola-aan dhinaca sharciga ah waayo wuxuu gartay inuu ciidanka buliiska ugu sameeyey shaqaysirteeg inuu bilanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaray sida uu qabo gobolka tusimsmoor asabka walaal ka hadlayay ka mooday laabsalaax oo wixii uu ku kacay ayajiin iyadoo baarisiisina gacanta lagu hayo yaro kale oo u adeega cid aan qarabada somaliland jeclayn. shacabka reer somaliland ciidanka buliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan u arbadanba waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor waxaana halkaas ka muuqata inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey lala soo abaabulay isla markaana qaranka lagu ceebanayo. waxaan idin sheegaynaa in ciidanka buliiska yahay kuwa habeenaya maalinta u taagan bacadka iyo gabaladaba sidau hore u sheegaba tarixiga ciidanka buliiska. halkan waxaan hambalyo iyo beegaadin uga tegayaa abwaabada xariirta ah ee reer somaliland ee ilaaliya qaranimadooda dhaqankooda bulshadoodana waxa wanaagsan u gudbiya bulshadooda. waxaana naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin waxaana ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka jabuuti somaliland. hase yeeshee falka weerarsanigu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hargoolka abwaabinta somaliland lagu yaqaanay
هذا شرعي يا فصل عيسى شرعي يا وعوتي وعلي سيني هاي سوى كل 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 سبحان هذا أقام تبوت يا ساحري كمان هو شيء أولي هاي سلقة أيك أكون كتير يسلي أولك بسوي وبيتي وحرام البيت خسارة عندي ستي قايل في بنيها وعيتي شميسي وحرام حيد قبل ما الساعة وحمل بيهين كنت من عيلة بدريسه وحي مركي موجود بيه وشفاء بدود ايه الجيساء كنت يسلم لك وحكوه شيئنا وحكوه شيئنا الأثر كان نوعه ايه وصليقه كل عركي إن أي سنة تلعى فرق سهراء أو القرية هنا مش هشغلين من الشرعية أنا أعقولين إذا الآن في هاي سألتوها وحنا أولين دبينا بين تلك الوقر أقدر أفرقا إلا مشيئة وحي سنة تلعى وجيسين خسارة وحنا كل سنة اللي قبلي مع قبل دا يحيى ويتا ويدورة بنتي يقل قولي إيه سنوه شركة وقبطي وحوها بيل آي سنة هاي ولماذا الشريعة قال كذا وعي كنت المعمى لا مفر تبين الله يا الله مرة افرطة اقدر وانا مين يكون امريه اقدر وانا مين اقدر وحالي هاي مين ودوني يكون امريه ذلك الشمال الفئلان كيس كيسي وحالي لو بيبيو مانتا بيشت هاي سنحيتون مع كمدة يا حيوانكا اي وقت اي هاي بل الله وقلنا وحالي لو بيبيو سألتها سئوة كعة سواء قرشي سيلة ايه متاكي سيلة ايو سئي وركعة قد هل عيلك البنش كبيرة شوان ده واح على قيين وعلى كم تأسرين ايو كوك وفي الدنبيات وعلوك عليها الشعب كريش ما يعني ايلك البنش كأقوم بمليين وحيو قبطان يو حيو قبطان وكوها رينا بعيد حتى يتعين وكوها الدنبيرة لعيك ورتينية وكوها الدنبيرة الشيخ ورية سواء تنهيه بوشي احمد